ايه كو عبدالسلا ارى ايه ايوب كو عبدالسلا ايوب كو عبدالسلا فوست دامرة او كريسة ايان سم والله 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 فوست دامرة او كريسة لو بخدية ديب نوار كميسان تيجير كأنك نوكو انو وان وي وي there is no back وي نينك هابر جعلو ايه كعضون كا يحورين تا قبل دا جرحاتيس يدقبوين كا جرحاتيس انك هابر جعلو يا انك اول انك هابر جعلو يا انك عرب يا كأيوب يقولي نو سوقاتا إلى هذا موسى بيه عبد الدمير بانو هيلين يا هدير بديجست عرب يا أيوب يا هبر جعلو إنك آنو قبرنا إصدق لا غير عن شيء يا أن كو قبرنا الدجال قوري يسقو ستة يا حبب يا مرفع يا برون كل ذي يكر حجز وجب هذا يدو قبرته كوب شاريست كوب شاريست فوستو يندام روكريا نقول ذي نانو بين مشيبيو فوستو يندام روكريا ayaan ku ridayna dib loo arkimaysa ma habar jiclo absolutely ay dhinacaaga garxagsto ka dagaalamaya marka aad gooja cada joogto wuxuu u dagaalamaya daaraha dhaadheer ee dahabshiil ee meel walba Soomaaliland uu ka taagtay buu dagaalamaya qodobka labaad wuxuu u dagaalamaya aynaba inaan dhulbahantay mar labaad ka qaadin aynaba u dagaalamaya codan loo dagaalamaya waa inaan ka habar jiclo qorilugud buu dagaalamaya waa inaan ka habar jiclo si fiican u dhigiiso golaha guurtida saleeban gaalku cunay mujrimka ee sarajooga ku kaatay afka iyo futada iyo shiciradu macdaatay ayuu difaacayaadii hadeeg cadawgu ku yaqaanaa inanka habar jecel garxagsu askariga habar jecel dhinacaaga ka dagaalamaya ee gooja cad fadhiya adigu cadaw ku yaqaanaa adigu garxags ka habar awale dhinacaaga fadhiya ee dhinacaaga xabada ka ridayaana cadawgu adiga ku yaqaanaa oo garxags ciyaalkaaga yiraa ee sabiga ahaa ee hargeysa ka mudaharaadayay baa xabad lala dhacay oo baabuur la jiirsiinayay oo hablahaaga naaska iyo barida laga leeday oo raggaaga iyagoo nool xiniyaha laga soo saaray wax tolnimo la yidhahdaa ma jirto cidda wax weyn cidda tolku ahay waa dhulbaanta cidda tolka ku ahay sharafta ku waa dhulbaanta dadkan aad u dagaalamaysaana waa dad wax weyn sistamkan iyo soomaalinimadan iyo khaniisnimadan iyo jeegaantan iyo wax weyn edab darradan iyo indhabeelkan iyo khasiisnimadan waa dad ku hala qaaday weeye waa dad ay ka go'antahay qoomaludnimadu dee hadeeg laakiin adigu buyuur sabistan si baad u garxaajis balbula halkaas aad taaganta sidaa daraaddeed kaaraha aad wadato waa inaad dhulbahanta ula gasho dee gooja cadda ka saar reefas kaga saar wiiw calan cadteeg war dhulbahanta ha garaajaama garaacali yes garaajaama garaacali yes garaajaama garaa ismaaciil yes algarxajiya waa garxaajis laguma odhanayo yaad kasii tahay dee hadeeg yaad kasii tahay laguma odhanayo hadeeg laakiin dhulbahantu weeba kala garanayaanba صدق يصدق قال لقيا كصوت أحسن ما وقال لقيا إلا حالة يبي بحسنين يقلين ربانتو إن جرعج يبين قاش ما يكسر قلين ويتم برين نعلى بوك فطنا لقى على دعيا ذيك ينوح باست معانا بقى فطنا الدبدة اللي جاي قلني الدبدة الدبدة والله بالله تلاه الدبدة اللي جاي قلني الدبدة الدبدة اللي جاي قلني وغلط جاي كاره صير ربانت حق بيولي والله حق بيولي إني بالله يا تلاه رجع هو كي الرصاص تقصينا يا ورد ربانت رجع هو ركوسين كده ورد ربانت raga ku soo gurmanaya waa dhulbaant dadka od wadaaga aati waa dhulbaant garacso garac kale way garanayaan laakiin askarta gooja cad ku jirta mushiiliya askarta gooja cad ku jirta inanka habar jiclo ee dhinacaaga ka dagaalamaya waa cadawgaaga weyn cadawgaaga weeyaan inanka habar awale dhinacaaga ka dagaalamayaana cadawgaaga weyn wax bay samatiin ka arabay dhinacaaga ka dagaalamayaana ka daalig weyn dhulbaanta tolku ugu dhow cidda tolka kugu dhowi waa dhulbaanta dul baante weeye inta dalka kugu dhow dul baante isu dhiibaysa kaaraha aad wadato la gala baxso geey beebeega ula gal si iyaga kaag fi aid bal kugu qaadaya ku geenaya meesh leeda gaashaama ku taagaya gaashaama iska leh kilaajis ma iska leh gaashaama fi aid kugu qaado waliba lagu sii ilaaliyo waxa lagu daraya staff bal lagu daraya inama la daraa wiishad landere landere yaasha dalay ee halgameyasha ee calanka darwiishka ku jeeni qaran ee lagu kafmo kaasa ku geeniya magaalada gaashaama ku gaarsiinaya si fiican u dhigiso inta fi ay lagu qaado oo suuq lagu xiro oo lagu dharjiyo oo lagu meero oo saran seerka laga biyo oo lagu nafaqeeyo ilaa gaasha kugu dishay gooj cad oo kuugay ilaa haraad baa kugu dilay gooj cad oo kuugay ilaa cabsila dhammaan ku wada jid baa ay dur ku dishay gooj cad oo kuugay ilaa habeenkii ma siixad oo kuugay ilaa war baan soo haynaaye macluul baa meesha ku laysay idin ku laysay waan ogahaydi baqdin iyo hurdalaan iyo soo jeed iyo dhulbaanta inuu soo gelayaa seexanina inaad tabeelayaal noqoteen oo sidii uu qamar suugaani lahaa gabigiina saal laydiin taagay sidaa waan idin ogaa wada socdaa warka waan hayaa danin isaaqanoo
حقال بالا ان دبي كنا مسال ليدين تاغي دي ليدين تاغي انا وانا غي او لو غير حدات زحدو ديمان سو دول بانتا سو دعاي حبت كو دفنيه وانا غي سدا درادي الباد الريال كان حجز كتوغا جوج عدو حتى هدو كسو بحيو او جوج عدو كسو بحو او عيدمدا امر لو سيين سو بحان لا بحسد غاديد كنا على فاه كو يالي سي دول بانتا سي او غلي غانت دول بانتا في ايد بالو قاديا وحا لو غينيا غاشاما لا غاسو هوبيا انت بو هود لا لو سي غييو او بو هود لا وحا لو غو نافقيهو فلين بوين بالو غو خريا نيوتريشن سي بال نافقدي ندي بو سو نقطه دي قفنمدي ادي بو سو نقطان ددنمدي ادي بو سو نقطان دي هاديك منتاليتي غينو هاغاغدي دول بعد علم اسكا كاسارايا نيمانكا كادنا دغالا ما يبها اي دروا عدو غاغوي مريحانك غدا دغن والله انا بين كل شيء مريحانك غدا دغن ايا ددكا غدو دد كاسا كوغو دو كاسا كوتل اه كاسا من سوماليه ددي كاسا شخص سوماليه ده بني ادم نيما غرانيا دد نيما غرانيا سومالي نيما غرانيا ددي هاديك لكن بهاي دوركني سومالي لاند وها لو سميس ان كان حجسو ادغ لسكا كايلاليو baa ku sheegayaan laahi u billaahi oo tulaahi afarta kurtin iyo fta awal waxa Soomaaliland loo sameeyay in aad iga iska kaalaaliyo baqdin adiga awga ay garax jisu aya Soomaaliland boo sameysan tahay waqsimu billaahi aadi maxaa kaaga daliila waxa iga daliila maxaa doorashada loo qabalay maxaa loola meereysan ya doorashada Cabdiraxmaan Cirro makaahin iyo biixiyo Saleebangal buu hooyada u saya ma wasay واني كان حجستي ويعني كان وحا وين رير كان هدي دلك قبصدان وحي كانوا قونيان بريتش بين قونيان وي اسكلا بخينيان دي ظلم بيوغي يكون ظلم بيوغي ان ظلم جيستين بيوغي ان ديباته جيستين بيوغي ان تعدي جيستين بيوغي دول بهانتي اودا با غرحت سو لو ويرري او غابا لو ويرري ما عبد الرساق خليف احمد دودر سومالي لان لوغي ادي ما هويدي لو ويرري ما ناتي سو لو ويرري ما عيالك سو لو ويرري maxa reer laas aan al-shabaab iyo argagixiso lagu sheegay waa abdii doorasho la galo Cabdirsaaq Khaliif Ahmed ba ka keenaya baarlamaanka Soomaaliland gudoomiye ba codka keenaya xisbiyada mucaaradka garax jis u codaynaya ba loo weeraray dul baante garax jis balan sii fiican idiiso garax waxa loo weeraray dul baante garax jis naciib adiga lagu fogaayo lagu fuquuqayo ba laas aan loo weeraray dul baante loo weeraray ilaa xaramkii may gubinay ilaa musabbihi hooyadii aabihii toona may wasinay maxay sameeyeen de waxa loo weeraray oo kaliya ku xumeyn adiga aba loo weeraray nimanka waxa fiican horta inaad taajudi marka lagu yiraahdo waxa weeyaan gabay samee amba history hadeegde history waa inaad tiraahdo history maxan ka tiriya suugaanta gabay gabaya waanan laysta maxan ka tiriyaade ma jacayl baa kugu dhacay ma colaad iyo dagaal baa la galay miyad xanuunsatay ma dhibaato kugu dhacday qofka aad leedahay history samee amba gabay ii samee waa in aad qofkan wax aad wareysatade ilaa bulaacad ma tiidi ma bulaacad baad mushaarka waxa la qaadanaya waxa ween cashuurti baad bixinaysaa garxad isbaad wixii la doonaa la sameeynaa wixii la doonaa la baqbaqda lahaya allamaa qaranka qaranku waa dhismay allamaa qaranku waa dhismay 23 sano qaranka dhismay cidna loo joojin maayo xoraa loo soconaya ma aanaguna maanta ku leenahay hadaba haduu qaranku 23 jirsaday anaguna waan 100 jirsanay jeen waanu he 100 jirsanay amba sheerka gala futooyinka ciyaalkiina heego bal si fiican dhigista heego si fiican dhigista amba sheer futada inantina ka gala amba sheer waxaan ku futooyinka inamadiina ka gala amba anderson cooper sheer la gala si fiican dhigaysta fura dhigihin iyagaa ashashada igara amba dabad futooyinka inamadiina sheer ka gala oo gaal la hoos galade waxa tiraan futada inamadayada waxa weeyaan sheer nagu sii waxyaabaha aad la yaabayso waxa kamida ee muusabbi wali meesha ku sii fadhiyo futooyinka ciyaalkiisa yar yar ciyaalku adeerka u hayaa dareerka uu ka dhashay deeso hadeegde futadi ciyaalkiisu sheer ka gala وقال كيبي فتو فتو عيال كيسو قال كيبي فتو عيال كيسة أيو قال كيبي وشارك قال كيور موسى ووحيالها الله يابيسو مركز يا دراد دي داد مسلمين أمارنا انتان ملق نافوفين واني حاجة كلاو الرقمين دي وانو الحرين نو ديسك سارنو دانو نفعت مركز واحي تاي وانو شيغي يبارس لغو سميجي وير كي كلية دجال سياد اي حوغ حساسياها او انهلي war aan hore loo baahin oo aan hore loo maqal oo aan daawada doonayo inaan kula wadaago waa baaritaan aad iyo aad u dheer fadlan in la soo horaanta ilaa dhamaadka aan ku bilaabo 24kii bishan July xarunta ciidanka kulliyada jaalisiyad ee ku taala caasimadda Soomaaliya
waxa ka dhacay mid ka mid ah qaraaxyada argagixisa ee geystay qasaarihii ugu badnaa marka loo eego weeraradii dhacay bilihii la soo dhaafay ama la beegsaday xarumaha dawladda federaaliga waxa la weeraray ciidamo ka tirsanaa xoogga dalka gaar ahaan guutada 14ka Oktoobar oo ka howlgalay gobolka Shabeellaha Hoose warbaahintu waxay dabagal ku sameysay isdiidooyin xoogan iyo jahwareer ka dhashay sida weerarkan ku dhacay goobta la beegsaday sida qof isugu qarxiyay uu soo gaaray qasaaraha ujeedada ciidanka looga saaray furimaha ay ka joogeen gobolka Shabeellaha Hoose maareynta dhacdadan ee madaxda amniga ee kadib weerarkan jawaabaha laga baxshay baaritaanada la sameeyay iyo fududeynta weerarkan bahalnimo kow muhiimadda goobta qaraxu ka dhacay sida ay inoo xaqiijiyeen xubno ka tirsan ilaalada xarunta weerarkan ka dhacay waxay leeyihiin ciidanka xoogga dalka waa goob ammaankeeda aad loo ilaaliyo dhammaan baaritaano adag ayaa la mariyaa cid kasta oo gelaysa sidaas oo kalena ma tagaan ciidan aan lahayn ballan ama aan goobta looga yeerin waa xarun ay ku shaqeeyaan qaar ka mid ah hoggaanada sare ee ciidanka xoogga gaar ahaan xafiisyada taliyaha ciidanka lugta iyo kan guutada 14ka Oktoobar taas oo goobta ammaankeeda ama muhiimadeeda kor u qaaday kana dhigtay meel ammaankeeda aad loo adkeeyo waxaan ogaanay maalmo ka hor inta uusan qarax u dhicin goobtan ay ka mid ahayd goobo ammaankeeda aad loo taxadaray sababo la xiriira digniino la helay oo ku wajahnaa inay dhici karaan weeraro argagixiso sidoo inoo sheegay qof ka mid ilaalada xarunta oo diiday adeegsiga magaciisa iyo codkiisa oo sax ah laakiin taasi ma baajin qaraha xarunta ka dhacay saraakiisha sare ee kulliyaddan maamuleysay ma bixin faahfaahin dheeraad ah qaarkood aan la xiriirin waxay sheegeen inaysan haysan amar ah inay warbaahinta la hadlaan waxaanse ka xaqiijinay xogta in weerarkan uusan ahayn wax iska dhacay si la mid ah dhacdooyinka kale ee argagixiso ee Muqdisho ka dhaca labo ciidanka la beegsaday maxay ahaayeen maxaase looga keenay Shabeellaha Hoose ciidanka la weeraray guutada 14ka Oktoobar waxa la aasaasay markii uu dhacay weerarkii baahnimo ee isgoyska Soobe 5 sano ka hor waxay ahaayeen dhalinyaro u badan inay ka soo jeedaan Koonfur Galbeed gaar ahaan marka iyo agaarkeeda oo xilligaasi qayb ka mid ahaysteen kooxaha argagixiso ujeedada loo aasaasay ayaa ahayd inay la dagaalamaan kooxahan intii ay jireen waxay xaqiijiyeen amniga iyo degenaanshaha gobolkaas waxay door ka ciyaareen haynta deegaanadaas muhiimka ah ee kooxdan gacanteeda laga bixiyay iyo xasiloonida magaalada xarun goboleedka marka warbaahintu waxay la hadashay qaar ka mid ah saraakiisha xukuumaysay ciidankan waxay diideen inay si furan u hadlaan balse xogaha aan ka helnay ayaa xaqiijinaya in bilo ka hor lagu wargeliyay inay marayaan dib u habeyn ciidan laakiin taasi waxay ku beertay shakiga ah in laga leeyahay ujeedooyin oo xilligaas hor istaag ku sameeyeen dhinacyo kala duwan saraakiisha waxay diideen in amarka ay horey u fuliyaan taas oo sababtay in loogu hanjabo in lagu sameyn doono hubka dhigis iyo mushaaraadka ciidanka xoogga oo laga jarayo taasna waxay ku qasabtay inay soo galaan caasimadda dhinacyada aan la hadalnay way isku khilaafsan yihiin sababta dib u habeyn loogu sameynayo ciidan jooga furin dagaal iyo tababarkay u baahan karaan laakiin qaar ka mid ah xogta aan helnay waxay sheegaysaa in qorshahan uu ku jiray damac ah in ciidanka la kala diro bishii Juulay ee sanadkii 2022 imaanshihii xukunka ee madaxweyne Xasan Sheekh waxaan ogaanay inuu soo baxay amarka ah in la soo xareeyo ciidanka dowladda ee ku sugnaa gobolka Shabeellaha Hoose gedo iyo qaybo kale oo dalka ka mid ah si dib u eegis loogu sameeyo hoggaanada iyo askartaba iyadoo oo tala soo jeedintu ahayd mid xilligaas ka timid hay'adda nabad sugidda laakiin amarkaas waxaa diiday fulintiisa saraakiisha ciidanka xoogga siday xaqiijiyeen ila wareedda lagu kalsoon yahay xilligaasi xogta cadeynaysa waxaa diiday inuu fulo amarka ah soo rarida ciidankan guddoomiyihii hore ee gobolka Shabeellaha Hoose General Cabdullaahi Cali Axmed oo 27-kii bishii Juulay ee 2022 lagu dilay qarax ka dhacay magaalada Marka baaritaan laguma sameynin qaraxan lagu dilay General Waafu oo hormuud u ahaa howlgallada dagaalka dhimashadii Waafu waxay sababtay in dib loo dhigo fulinta qorshaha soo daabulka ciidankan laakiin 18-kii bishii May ee sanadkan ciidankan ayaa laga soo qaaday marka waxaa la geeyay 3 maalin kadib Muqdisho iyo kulliyadda Jaalisiyaad inkastoo qaraxyo jidka loogula beegsaday balse khasaare xoogan kama dhalan tababarka dib u habeynta loogu yeeray ayaa la furay 3-dii bishii Juun ilaa uu socday subaxnimadii qarax lala beegsaday ee 24-kii bishan 3 kala dirid ciidan mise dib u habeyn intii aan wadnay macluumaad ururinta dhacdadan waxaan helnay xogo lagu kalsoonaan karo oo caddeynaya
إن قار كمدة دولة داش الشيء إسامين تقوله قل كأمني كصومالي وقتاً يحمل سر ويكشران مضحتها إذا أمني كقرن كأكله مدحين حسن أي شك كم وشين شريتان كأيضاً كان يلا بع إذا أوكله وحين سوتشي ذين إن لوكله بيريو إذا ماذا حيوك الدل كأملك على الدرو ما دام أيهين أيضا أبدا هل ديجان سداس أوكرانه هو بيسن لهنا إسكو حرنان هجاكسن أو لغو حول إن إسان لهين دمان استعمال كمان دوريا شكل دبن سركار سر أوكتر سمقوت إذا أفري تبنك أكتوبر وأن لها ظن لي أيا شيغي إن هوري لغو شيغين أيضا كلا لغو صبيرين دونو كوبا صوها إذا ما لغا كينا يا عاصمة دا صوماليا بل سأي ديد مكموشين هيدها أمنيق دولة دا صوماليا قاركود وأن لا حررنا ويديدين إن إيكاها الله حقتا إن لدونا يو إن عيدان كان لكال الدرو أما اللغو صوبيريو عيدان كلا أو لغا كياني قبل ذاكلا إدالكا وحينا الشيغان نيسان كهر ريعين مبارتانكا أفر سيدي قفك إسكرحي قويميد كل يد إيا سفوددي عطب كسوين أيا جهورا روغتشرا لغونا كلا عركت دوبين هاي حوكا لچار أو أي دولة فضالك أشكتي غار كمي دورباهين تعربت أولود دوسيي إن قفكي إسقرحيي أو أها تبا باركة السناع إيدن كقوتيدة أفر إيطبانك أكتوبر تاس أو سوين أودي ديهين سراكيشي إيدن كهو قامينيسي إلا ورايديدة مادا حبانان قدون كقولها الشعب كقاركود إي حتى إيه لدى أسكرت الصوماليات إي ويركان لغو قادي كوب جوغيال كسوغنا حلي ويركا داعي قدها حردا وان لها ذا لي ديدين إني قبي أهم بحي الشدو ذا أيا بحي حكا فوق ميدا لهايو إلا يهدا وحي الشاقين إن صبح نمدي ويركا داعي برقوهر لكياني قدها حردا قفك إسقرحيي وحان بابور كو أن حبد كرين أو إليهين مضحدة سرع لوغسو قد بي دمان براه أمني قلوغوه بيو قفك إسقرحيي حق أن كيهن لإلا مضح بنان أو قار أوضا بارتانكا أيا شاقي إن بابور که لغز و قاضی قف کی اسخرحیه، او کس افول اگر که از گویش که حاج باستو، هالکاس او کوی می تمو تبجاج، او کلاس و دیگه بورسن نوع قربه لغو قاطع، و حنا لامیسی هنی کجستی، مدد الله استعمال او حیبه قرحه، ایلوی قانه تی انتی دا، شن قف کی اسخرحیه محل لغو گیهای. مجا عدبت قف كيس خرحي لا يهدى صفة فاصل لو مهيو وحاس اوغاني إن لبحق اوكال الدبن او إن بسوق دي صوماليا كود دي بانجليسي مجا عاه عبدوهاب وحاكال اوغاني قف كيس خرحي إنو كل بسنا دريس كعيدان كصفك كتشري ترجيدة جنرال ملتري ايو حرنا وحا اوغتي اوشا سراكيشا اي بوك تاس او اسوغو اكيسي سركال ساري كهور انتو او سنقرحينا وحو دحماري افر كميدا سففكا ايدانكا اساغو اسكرديغا يا سركال سارا او تو برا اما كورميرا سيداس اوكالي اسكريغان كتر سنا قوتادا لقرحيي وحو الشاقي مركيبا اني سنهيلين قرم الدقدقا او انكا بادان لباطن دقيقا ايسن سوغ غارين بابور تقرقاركا اذي قدا عاف ماد اي لقييينا اي اد اوغو سيان هيركا اي فيلي كارين تاس او قبا شاكيغا ان وحا اسكو حرن ايهين الا مانتا إسلا قوب جوغان حوكتيسا وحاكلا أو حقيجينا يا معلومات عدينا يا إني سندولة دقور مدقدقة أو ديرن قوبتا لأما أمان كونا دربا قلين تلابقات إن لوهو القلو إنسا ماين تر عذا لغا فكرو مارين تيدا لح يا كدن بيي ويركن إن كستو أو كوحد عرقا جحيسو إشيغتي مسؤولية دا ويركن وحال حقيجينا يا إني إيدو أي فلسي لكن سيدا لو أغاسمي فضلين تأيو جيدة كدن بيسا إيه لغالها حوغا إسبورينا يا صوبحيا ميد كميدا وحي الشيغيسا إني سالكا كوهايسو تلابادا نبربورين تأيدان كغوتيد أفر إيطبانك أكتوبر أو إسميه دا هاليسو أركيين كوحاكا لدنا بلساكو المسيء جيدة إني حوغين هين أو إيهالينا يان دنا هقوبولك شبه اللاهوسي أو إيكا تشيران لو لما جغرافيا ديد أو إزديدن gudoomiyaha golaha shacabka aadan maxamed nuur aadan madobe gudoomiye ku xigeenka labaad oo deegaankaas laga soo doortay ee mudanayaal baarlamaan oo matalaya dadka gobolka shabeelle hoose waxay sheegeen in ay aaminsan yihiin in weerarku ahaa shirqool ay ka shaqeeyeen gacmo qiyaamaysan waxay dalbadeen in la helo baaritaan degdeg ah oo madax banaan aadan madobe wuxuu sheegay inay sugayaan jawaab cad oo ku wajahan sida weerarka loo fudeyay loona shirqoolay ciidanka xoogga dalka laakiin dadka deegaanka qaarkood oo ila hadashay warbaahinta waxay qabaan tuhun ka ballaaran sheegashada kooxaha argagixiso sida uu qabo nabadoonkan aan codkiisa bedelnay sidee niisa iyo dowladda federaalku u maareeyeen dhacdadan kadib sidaan ku ogaanay xog baaristeena iyo xogo kale aan aragnay markii uu falka dhacay madaxda hay'adda niisa waxay ku sugnaayeen xarunta shaqada waxay u muuqdeen inay hayaan macluumaad hore isla markaana ay ogaadeen durba baaxadda qasaaraha iyo saameynta qaraxa isagoo daqiiqado un ka soo wareegatay weerarkaba waxay taasi xaqiijinayeen in durba saddex telefoon ay is dhaafsadeen saddex xubnood
oo midkood u yahay sarkaal sare oo ka tirsan nabadgelyada iyo sirdoonka Soomaaliya iyo laba mas'uul oo uu mid u yahay mudane baarlamaan ayna ka wada hadleen sidii looga holgali lahaa in warbaahintu aysan gaarin dhamaan isbitaalada xarunta kulliyadda la weeraray sidaas oo kalena hoos loo dhigay tibinta dhacda weerarkan argagixiso waxana fuliyay qaadida wax u moodo qorshe hore loo dejiyay warbaahintu waxay xaqiijisay wada hadalka saddexdan xubnood kadib lala hadlay in ka badan lix warbaahin oo ay ku jiraan wariyaal agaasimayaal telefishanno iyo idaacado maxalli ah oo saldhigoodu yahay muqdisho kuwaas oo lagala hadlay inaan la tibin warka qaraxan sidoo kalena dowladdu ay ka helayaan dhaqaale islamarkaana waxaa niise laga baxshay lacag cadadkeedu ka badan yahay $40,000 oo loo qeybiyey shaqsiyaad warbaahinta qaarkood ujeedada ugu weyn waxay ahayd in warkan aan sare loo qaadin lana maqal codka ehelada dhibaatada dadku ay gaartay isla xilliyadaas ciidanka nabadsugidda waxaa loo xilsaaray amniga isbitaalada la dhigay dhaawacyada ka dhashay weerarka waxaa warbaahinta oo dhan loo diiday inay tagto sidoo kale ehelada qaarkood ayaa telefoonada laga reebay inaysan xog kasoo gudbin dhaawacyada awgeed 8 dadka la xiray iyo baaritaanada dowladdu qaaday xukuumadda federaalka ilaa madaxweynaha Soomaaliya ilaa maanta si faahfaahsan falka dhacda ugama hadlin sidoo kale lama sheegin xog dhammaystiran oo weerarkan la xiriira taas beddelkeeda waxaan ogaanay in la xiray cabdullaahi daabo oo loo garan og yahay cabdullaahi dheere oo horey u soo maamulay waaxda sahanka ciidanka xoogga dalka gaashaanle cabdullaahi cabdi dowle hangashti ama sirdoonka militariga ka tirsanaa gaashaanle cabdinaasir shariif cabdi oo ahaa xogeyaha taliyaha ciidanka lugta oo saddexdaba kasoo jeeda koonfur galbeed waxaan la xiran oo ka mid a tuhmanayaasha la diiwaangeliyey gaashaanla dhexe cabdi cali raage oo ahaa ku-xigeenka taliyaha guutada 14 Oktoobar kana soo jeeda galmudug xogahan helna waxay sheegayaan in baaritaan lagu bilaabay isagoo weli banaan joog ah halka la xiray xubnaha kale ee la tuhmayay sidaas oo kale raage waxaa horey loogu eedeeyey inuu ku lug lahaa weerar lagu qaaday bishii Febraayo ee sanadkan xeryaha ciidanka xoogga dalka ee ku yaala deegaanada Sabiib iyo Caanoole oo gaadiid dagaal oo ay dowladdu lahayd lagu qaatay dhammaan xubnaha la xiray kuma jiraan taliyihii amniga xerada la weeraray ilaaladii heeganka xarunta xilligaas xarunta ku qorneyd saraakiishii lahayd amarka soo qaaday ciidankan iyo xitaa gaariga la tuhunsan yahay in lagu soo qaaday ciddii waday sidoo kale waxaan ogaanay baaritaanka dhacdadan la xiriirta uu taliyaha ciidanka xoogga dalka ku wareejiyey hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka Soomaaliya NISA taas oo iyadana aan faahfaahin laga hayn sida ay ku dhacday iyo waxa loo doortay kooxaha baaritaanka wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga ayaa loo diiday inay sameeyaan baaritaanka dhacdada waxaana amar ka baxshay taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka taas oo ilaa hadda aan fasir loo hayn 9 khasaaraha ka dhashay iyo doorka baarlamaanka ugu dambeyn khasaaraha ka dhashay weerarkan baalnimo waxa uu ahaa dhimashada in ka badan 38 askari iyo dhaawaca 70 kale oo askarta ciidanka ah.